fadhigii 75-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydici ayaa lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qorsheysan sanadka 2022-ka bisha May 2023-keeda. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qodobada ajendaha kalfadhiga golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland lagu lafaguray. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland caddeeyay in xukuumadda Soomaaliland ay diyaarisay wax kasta oo kaga beegnaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumadda. Waxaynu ognahay sida wasaaradii ay khuseenaysay inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyaduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amniga waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore 2 jeer oo ay tahay 2 isku sidkan oo meeshii sanduuqa u yaraba 2 sanduuq la geeyey in kharashkii iyo ciidamada security-ga iyo maamulkii ay la bilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la hawlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood dhabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xiray. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa la yixin logistika looga baahnaa iyo miisaaniyad komishanka iyo howlaha dhaqaaqaya inay furiyeen oo ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan 2 jeer oo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tagaya 11 qof oo ka shaqeynaya oo baahan in la mobil askari loo dhaqaajiyo. Waa ilaahay mahadi qaran ahaan inuu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida furay inay ka dheeraadaan arrimaha siyaasadda ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka mamnuucay. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qaranku wadaa sharciga saayna faraaya waana ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hoggaamintii dalka ayaa miiska taala. Marka shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ahayd dowladnimadii marka inay ugu dhanna raacaan maha waana dhex u hada taas ayaga la faraya inaanu ku ilaalinno. Siyaasiinta golaha baarlamaan dowladda hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiin waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leh oo nin walba saaran laga rabaa inuu shaqadiisa hawshiisa siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxay idin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi a ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qaran kale matalaya labadaa koofiyoodba waana soo furisa. Wasiirada waxaa u dheer inaad tihiin mas-uuliinta gobollada jooga ee barasaabada caawinaya si loo xaliyo khilaafaadka soo baxa mas-uuliyaddeedana idinka ka ah waa idinka xukumaddii matalaya. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin u diray guud ahaanba shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiirada fariin buu diraya shacbiga Soomaaliland shafadhigan isaga ah in dhammaan nabadgelyada iyo amniga laga wada hawlgalo. Hadday tahay culimada oo codka ugu dheer leh oo dadka kala hadla masaajidada iyo meelaha muhiimka aba aadna loo dhageysto waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo wanaagga dalka iyo doorashadahaasi inay noogu dhacaan si amni. Madax dhaqameedka la mid ganacsada la mid jaamacadaha iyo macalimiinta iyo golayaasha waaweyn la isku arka ka mid qof walba waxaa looga baahay maanta inuu qaybtiisa ka qaato sida ay doorashadaasi amni iyo nabadgelyo inoogu dhici lahayd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.